madaxda World Bank, gaar ahaan Bella Bayd oo ah gabadha qaabilsan wadamo badan oo geeska Africa siiba ay Soomaaliya ku jirto, Burundi, Soomaaliya, South Sudan intaba ahayd. Runtii waxaanu aad uga wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood, dowladda iyo bankigaba. Waxaanu aad ka wada hadashay mucaawinada Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo tusaale ah, oo ah maanta in gobolladii lagu gacan laga siiyey in dhalinyaro badan shaqo la siiyo oo ay noqoto tusaalaha ugu weyn adkaarkaysan xamar oo kale oo la siiyey inay 1,000 dhalinyaro ah shaqo ka siiyaan. Ta labaad, waxay aad uga hadashay isbeddelka wasaaradda maaliyadda ay samaysay dhaqaalaha dhinaciisa, maamulka miisaaniyadda iyo dakhliga ururintiisa intaba horumarkaas. Taasi waxay ku dhiirisay bankiga adduunka inay Soomaaliya, sidaad arkaysaan bashalana koox baa joogtay, maantana koox kalaa joogtay, in Soomaaliya hore horumar samaynayso. Boorkaasna way siiyeen ra-iisul wasaaraha, aad buun uga mahadceliyey.